Wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa kulan qaday sharaf ah oo sameeyay xildhibaan Kaltuun Bande oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland iyo sidoo kalena marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwahinde Jaamac Gaani. Bandey xildhibaanada dalka UK ee degmada gobolka Sheffield waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagi hooyo, ku soo dhawow dowladda Soomaaliland, ku soo dhawow guriga Hinda Jaamac. Waxaan ku leeyahay qado wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay in ay hanka walaashay Kaltuun uu gaaray inay waddan aan ahayn ka dalka hooyo ee Soomaaliland ay ka noqoto xubin ka mid ah hablaha siyaasadda hoggaamiya. Maanta runtii xarma sharafeedkani waxay kow ka tahay inaan kugu marti qaado maadaama oo aan ka mid ahay xubnaha golaha xukuumadda ee wasiirada ah, magaca xukuumadda inaan kugu soo dhaweeyo oo aan halkan gurigayga kugu marti qaado maanta. Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay iyo sidoo kalena marti sharafti ka soo qayb gashay kulankaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xafladdan wanaagsan iyo qado sharafeedkan ku maamuustay xildhibaanadeenna Kaltuun Bande ka timi Ingiriiska, cararka Ingiriiska sida la sheegay Sheffield bay ka tahay xildhibaanad. Aad iyo aad baan Kaltuun ku hambalaynayaa. Waxaan kuleeyahay guulaha ku sii soco kolay waddanaanad u dhammaad bad xildhibaanad ka noqotay karti iyo dadaal iyo ayaad ku gaadhay. Martiqaadkan maanta ballaadhan ay walaasheen wasiir Hinda Jaamac Hirse inoo samaysay ay u samaysay walaasheen Kaltuun Yuusuf Cismaan Kaltuun Bande oo xildhibaan ka yimid dalka maxaheeda Ingiriiska magaalada Sheffield ayaanu leenahay kusoo dhawow Soomaaliland. maanta waxaa farxad weyn oo ah in haweenkaygii wasiiradeedii ay kusoo dhaweeyaan iyadoo Hinda ay u samaysay qado. Hinda, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo meesha ku sugan Yurub wasiiradeedii inay nala joogaan haddaan nahay dumarka Soomaaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasna ka mahadcelisay soo dhaweynta loo sameeyey xildhibaan Kaltuun Bande oo ah xildhibaanadii ugu horreysay ee haweeney ah ee kasoo jeeda dal Afrikaana ee loo doorto golaha deegaanka magaalada Sheffield. Inaan maanta Soomaaliland aan anigoo yar layga kaxeeyey anigoo laygu soo dhaweynaya kasoo dego, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaashay Hinda Jaamac iyo Yurub Abiib. Markaad aragto dumar wasiira ah oo waddankii nabada dhex taagan oo habeynaya oo wada, farxad bay gaarabay aniga ii tahay Kaltuun ahaan. Siyaasaddu ma hawl yara. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad hormuud u noqotaan dumarkeena reer Soomaaliland, qaar badanna keeni doontaan. Waxa aan ka soo baxay, anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga la yiraahdo Green Party-ga magaalada Sheffield, gobolka South Yorkshire, cararka Ingiriiska. Dad badan oo reer Soomaaliland baa degan Sheffield. Marka taariikhiyan Soomaaliland dadkeedu waxay ku leeyihiin xidid dheer bay ku leeyihiin Sheffield. Dadkii dhisay bay ka mid ahaayeen. Marka anigana farxad bay ii tahay inaan noqdo gabadhii u horreysa Afrikaanada ka soo baxda gobolkaas. Waxa kaloo farxad gaara ii ah meyarka magaalada oo isaguna xildhibaan ah, isaguna ka soo jeedo nin reer Soomaaliland uu yahayna meyarka uguba yaraa ee ka soo baxa gobolkaas. Suhaib Shafeec, Star TV, Hargeysa.